maanta waxay ku beegan tahay 3 sano kadib markii aan bilownay hawsha Somali Public Agenda. Somali Public Agenda waxaa la aasaasay January 10-keedii 2018. waa hay'ad aan macashdoon ahayn oo ka shaqeysa cilmi baarista arrimaha jaangoynta iyo maareynta siyaasadaha dalka. xarunteenu ay tahay magaalada Muqdisho. ujeedka hay'addu waa hagaajinta maamulka dawliga ah iyo horumarinta adeegyada dawladda ee Soomaaliya iyadoo loo marayo cilmi baaris iyo falanqeyn aqoon ku dhisan. waxaan ku faraxsanahay 3 sano kadib inay howlo badan inoo qabsoomeen. 3 sano ee la soo dhaafay waxaan daawacnay 27 commentary ama faallo, 10 briefs iyo 2 research report. wadarta guud 3 sano waxaan daawacnay 39 qormo oo qaar badan oo kamid ah hadda ay gadaal yaalaan oo koobigooda aad akhrisan kartaan ama qaadan kartaan. dhammaantood waxay ku qoran yihiin af Soomaali iyo English. waxaan shaqada ku bilownay faallooyin bille ah oo ku falqeyn jirnay waxyaabaha ahmiyadda u leh shacabka oo ay ka mid yihiin budgetka, canshuuraha, waxyaabahaas oo dhan. sanadkii 2019 waxaan bilownay qormooyin aan ugu magac darnay governance briefs. sanadka 2020 waxaan awood u yeelnay inaan daraasado waqti dheer qaata sameyno oo aan gobolada dalkana cilmi baaris ka soo sameyno. maadaama Soomaalidu wax akhriska ku yar yahay, bartamay sanadkii 2019 waxaan bilownay podcast, SBA podcast. qoraal kasta oo aan daabacno waxaan ka sameynaa podcast oo aan dadka fursad u helin inay akhriyaan warbixinadeena. haddii ay dhageystaan podcastyadana ay ka bogan karaan nuxurka warbixinadaas aan daabacno. si gaar ah markii coronavirus uu ka dilaacay dunida dalkana soo gaaray bishii Maarso, waxaan isku howlnay inaan si cilmi ah u falanqeyno sida loo maareeyay coronavirus iyo saameynta dhaqaale, midda bulsho iyo midda waxbarasho ee ku yeeshay Soomaalida. ilaa 5 qormo ayaan ka sameynay coronavirus iyo arrimaha la xiriira. doorashooyinka ayaa sidoo kale noo ah mowduucan diiradda aad u saarno. waxaan bartamihii sanadkii 2019 bilownay imtixaanaha doorashooyinka ama election series oo aan ugu talagalnay inaan diiradda ku saarno arrimaha ku xeeran doorashooyinka dalka. sanadkan 2021 waxaa noo qorshaysan inaan bilowno barnaamij kale oo aan ugu talagalnay arrimaha sharciyada oo la yiraahdo legal analysis series oo aan diiradda ku saari doono falanqeynta hindis sharciyeedyada la horgeeyo baarlamaanka iyo sidoo kale sharciyada la ansixiyay si shacabka Soomaaliyeed u fahmaan nuxurka iyo waxyaabaha ay xambaarsiin sharciyada. Somali Public Agenda ma ahan kaliya hay'ad cilmi baaris. waxa aaminsanahay in falanqeyn iyo cilmi baaris kaliya aanay ku filnayn Soomaaliya. waxaa sanadka 2020 yagleelnay 2 xarumood. xarunta koowaad oo la yiraahdo SPS Center for Public Policy and Service Design waxaan ugu talagalnay inay waxa la yiraahdo co-designing la sameyso hay'adaha dawladda, kalana shaqeyso qorsheynta siyaasadaha, barnaamijyada iyo mashaariicda iyadoo loo marayo cilmi baaris iyo baahida shacabka. hadda hawshaas dawladda waxaa ka gacan siiya khubaro ajaanib ah oo aan dalka iyo dadkaba wax badan ka garanayn. shacabka ay u qorayaan siyaasadahaasna aanan la kulmin. waxaan sidoo kale sameynay Center for Learning and Development. hawsha centerkan waa inay siyaasadaha aan la dejinayo hay'adaha dawladda fulintooda iyo xirfadaha ay u baahan yihiin shaqaalaha dawladda ka tababarta xarunta. sidoo kale centerka wuxuu ka shaqeynayaa inuu soo saaro cilmi baarayaal badan. tababaro lagu baranayo cilmi baarista ayaan bilownay sanadkii 2019 anagoo iskaashanayno macadka Sidco oo agaasimihiisa maanta uu nala joogo. tababaradan waan sii labalaabi doonaa insha Allah sanadkan iyo wixii ka dambeeya. sidoo kale waxaa sameynay waxa la yiraahdo Public Agenda Forum oo doodo wax ku ool ah ka qabta arrimaha mudnaanta u leh bulshada. kulamada ay madashu qabato waxaa ka mid ah kulan bille ah oo aan ugu magac darnay gaxwo iyo gorfeyn oo lagu gorfeeyo arrimaha muhiimka u ah bishiiba mar. waxaan ku faraxsanahay 3 sano ee aan hawshan ku jirnay
inta badan Soomaalida iyo ajaanibta akhrista qoraalladeena waxay inoo arkeen hay'ad dhexdhexaad ah oo aan u janjeerin dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. innagu ma nihin siyaasiyiin, waxaan ku dadaalaynaa in si miisaaman oo dareenka shacabka huwan uga faalloonno arrimaha masiiriga ah oo ay tahay in si dhab ah loo fahmo xalkoodana laga wada shaqeeyo. si joogto ah ayaan ula hadalnaa warbaahinta dalka iyo kuwa caalamiga ah. waxaan sidoo kale qoraalladeena ka jeedinaa madallo caalami ah oo ay ka mid yihiin Rift Valley Forum, Chatham House iyo madallo kale. daraasadaheena waxay saameyn ku yeesheen go'aanada siyaasiyiin badan ayaa akhriya qoraalladeena. waxaan la kulannay mas'uuliyiin badan oo na soo raadiyay kadib markii akhriyeen qoraalladeena oo aan kala doodnay markaas arrimihii aan warbixinada ama daraasadaha ka samaynay. innagu ma nihin macaash doon. marka aan bilaabaynay shaqadan dhaqaale aan ku bilaabnay ma haynin. waxaan ku dadaalaynaa inaan dakhli soo saarano oo aan maalgashanno cilmi baarista anaga aan samaynayno. waxaan u mahadcelinaynaa asxaabteenna talada iyo tusaalaha nagu beerisay 3 sano aan shaqaynaynay, kuwa akhriyay qoraalladeena, kuwa sidoo kale nagala soo qayb galay doodaha aan qaban qaabinay. waxaan rajaynaynaa inaan shaqadeena sii laba jibaarno oo aan cod u noqono shacabka Soomaaliyeed. aad u mahadsantihiin.